Todowada muuqaalka wanaan idin ka diyaarinay mid ka mid ah wadooyinka ugu casrisan qaaradda Afrika. Daawadayaal, sida aad muuqaalkan ku arkaysaan, wadadani waa mid ka mid ah wadooyinka ugu casrisan qaaradda Afrika, waxaana uu dhismaheedu ka socdaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadadan oo isku xidhi doonta magaalo xuduudeeda Togwa Jaale iyo magaalo xeebeedda Berbera, waxaa maalgelinaysa dowladda isu tagga Imaaraadka Carabta